الرحمن الرحيم إلهي بقى محضله maanta halkan isku keenay dhammaanteen mahadda labaad waxa la madaxweynaha Djibouti iyo shacabka Djibouti iyo dalka Djibouti oo sodolkii sanadood ee Soomaali burbursanayd inta la daba joogay aqli waxtar iyo dareenka walaaltinimo sodonka sano tanati un bay ka mid tahay ilaahay baa ka jazaaysiin doona inagii shirkeena maanta qof walba af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay professor geelchire mid beer qodaya mid dooni saaran qof walba waa faalaynaya shirka waliina soo eegaya waxa la naga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin kara inaynu ka gaadhno aragti way kala duwan yihiin laakiin halkan waxa la isugu yeeray halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaaraan xal ay isku afartaan dad saaxiib ah la isugu yeeray dad kala fog baa la isugu yeeray oo la doonaya dantuna ku khasbayso waqtiguna ku khasbayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalkooda gaaraan taas ayna saaran qof waliba hadadaalo hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa run hala isu sheego wixii la tabanaya si adag laga wada hadlo wixii la wada goosto ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo hala rumeeyo taas baa inaga soo ku soconaa xagga yaga waxaan halkan lamid run wixii dhibaato aanu sheegno wixii dan inoo wada ma hadanta Soomaaliya qodas maanta Soomaali maxaa u dana qodobka u dana ee ka fursan weynayna waanu la nimid walaaladayna waxaan u sheegaynaa si walaaltinimo ah iyaguna waa soo kale waxaan diyaarnahay inaan dhageysano ra'yiga naga duwan kaayaga ka fog inaan dhageysano oo dulqaadkeeda yeelo oo rogrogdawaan u nimid idinkana saayis laga ka doonaynaa shalay arintu waxa ahayd madaxweynayaashii waa shiray oo hadlay oo dhageysanay mas'uuliyadii waan soo wareejin guddiga wasaaradda loo soo wareejiyay anoo tilmaantayda waan idhi halka war hal wada heshiiyo war waxa la isla afkarto waa dhamayn maanta waxa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical war maxay noqdaan خاصة بها إن ما أنت واحد ولا سوى فرصة وحاول وين التلاوين جيران ما أنت لسه أفكر كره إنه هالكي أفضل كل شيء كره أقول له وين كل شيء كرهنا أذك أنا وحالي رضام معي إلى حالي ما ناكل الصحة نطول قاضنا هالكي إنه كي قلنا إنه contribution إنه كتر شركة إنه بوليسو أولو بوليسنو آد بان صوتين آد بان الله وحنوضنا ورب الشركة يا أمضى إن السوق سامحال بقول يسكره أنت يمكن السوق ولا يشين كره أنت لا أضق حالك هذا كره مركا إذا كانوا واحد ردينا لم يدون بعتين بيلة هاي تحل بعد سعر ما أنت وحا أمضى ولا يسال يسد هالكلام أنا إذا كانوا يسقون هالكلام ولا يفرنا إسرائيل إلهي إذن كي تلا ونكسر تلا صوبا هل كان نوع مالس كبر كيسرو إن بدأ بقوله قارة كانوا يتأثرنا قدر دارا أنا ما هتنتي وقتي أن تجنو أن هل كان سوي معنا أنه عافات قبنا وربنا إن كوا هذا الله إن واحد الله أن واحد الله أن هشينه يقدم بيسا marka labaad waxa mahadska leh madaxweynaha Djibouti ee walaalkeena Ismaaciil Margeelle oo marna aanan ka caajisin marna aan ka daalin sidii dadka waalihiisa Soomaaliyeed oo soo wahan lahaa soo keen lahaa wanaagooda uga shaqeyn lahaa waxaan mahad celinayaa walaalkii Muuse Biixi
oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtageliyey inaan halkan isugu imaano waxaan u mahad celinayaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya waxaan u mahad celinayaa wafdigayga la socda ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddiga technical-ka iyo marti sharafta kale halkan fadhida السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركاني إن شاء الله وحن رجينا إنه موجود ما تقول وأنا أقفر إنه شعب كنا صومالية ملكس إيجوجان محيا لو حن كهلنا سيدي لو ولا لو بلها وحلوة قبص لها سيد طبعا حلوة حل لها شركانا كنتي قابلي سدوان ما أهين sanadkii la soo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Margeelle waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii la soo dhaafay oo isagu ka shaqeeyay laakiin ma suroobin waxaan ku iri madaxweynuhu 20 sano ya carta laga joogaa xorriyadda markaan qaadanayna waxa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020 sanadkan aan ku jirno 30 sano waa wada joognay dib iyo dheefba 30 sano waa burbursaneen oo adduunkan ugu liidanay meel xun yaa naalay caruurteena waxay ahayn caruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka wax walba oo bini aadan ku hormarana meesha ugu hooseysan yaan joognay haddii noqoto waxbarasho caafimaad horumar maalgashi wax kasta oo bini aadan ku hormari karo ummadda Soomaaliyeed anagoo ah ummad aad u aqli badan oo xigmad badan oo taariikh fiican wax walba wadaagna laakiin caalamku waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa wax kale ma aha waa go'aanka madaxda ee qaadatay way oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah loo wada hadlo walaalkay Ismaaciil Margeelle waa ka dhabeeyay inaan ka wada hadalno 30 sano soo socda xagee tageynaa 30 sano waa wada joognay 30 sano waa kala maqreen kan soo socda caruurteena maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyay marka la wada hadlo oo la wada fariisto oo la heshiiyo go'aan la qaato waxa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd waa idinka ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan haddaad tihiin guddiga farsamada haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba annagu waan siinay kalsoonideenna dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeena hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fakirin aad ka fikirtaan 30 sano soo socda caalamka xagee ka galinaa xagee caruurta ila waa tageynaa kulligeen ma wada joogeynay dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah gacantiina ku jirtaa annaguna taageeradeena waa haysataan waxaan idin rajaynaynaa guul waxaan idin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo waaltinimo ku dheehan إن شاء الله إلهي وحن كرجينا إنا وحونا أحسن أمضة وكنتان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.